iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay uu dayac baasani ku gadaamna garoonka kubadda cagta LMC Stadium ee magaalada Burco lana la tacaalayay dhibaatooyin badan oo wajahay garoonkan ayaa maanta waxaa si rasmi ah loo bilaabay wejigii koobaad ee dayactirka garoonka oo ka koobnaan doona habaynta albaabada, gidaarada oo meelaha burbure laga sameyn doono iyo sidoo kale qurxinta iyo rinjiyeynta guud ahaan garoonka gudaha iyo dibadba. Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco isla markaasina hawshani guntiga u xidhay ayaa waxay shaaciyeen bilowga dayactirka wejiga koobaad ee garoonka kubadda cagta Burco. Sidoo kaletana waxay xildhibaanadani fariin u direen dhalinyarada gobolka Tugdheer. Waxaanu maanta aanba qaadnay oon halkan u taaganay imika saacadda bacadka inaanu bilowno ballanqaadadii dowladda hoose ay ku ballanqaaday, gaar ahaan intiiyada gaarkeeda ka shaqaynaysay, inaanu dhaqaajino hawshii naloo igmaday ee garoonka. Kow, imika waxaanu bilaabanaa maanta oo runtii imika diyaar garoobay rinjigii iyo bilicdii gudaha iyo dibaddaba ee garoonka. Beritaan waxaanu ambaqaadaynaa bedeladii albaabada, geerarka waaweyn iyo daaqadihiisa wixii dayactiraa. Qolada rinjigiina waa ila joogtaa, waa kuwan shirkadii garabkayga taagan. Waanu kala saxeexanay riimankiina waan gacanta ku hayaa, joogoodii koowaadna waan ku wareejinaynaa. Waxaan kaloo runtii wacyigelin ku sameynayaa ama aan dhiirigelinayaa qolada xayeysiisyada ee garoonka ku xayeysiisan ee runtii shirkada ah inay ka soo qayb galaan. Annagoo dhowr goorna horena u sheegnay cidina aanay ka lahayn garoonkan magacooduna ku xusan yahay inay ka qaybgalkiisa iyo contributionkiisa ay ka qayb qaataan, waxaan filaynay inay ugu soo dheereeyaan ugu soo horeeyaan. Akoonka lambarkiisa waanu shaacinay, imikana waanu shaacinaynaa. Runtii waa 01-7568 waa LMC Stadium Burco. Waxa aanu shirkadda amar u siinay inay maanta bilowdo. Waxaanu kaloo aad iyo aad ugu raalli gelinaynaa dhalinyaradii isagoo garoonku naafaha ku ciyaaraysay inaanu naga raalli ahaataan mar hadday shaqadii bilaabantay oo laga bilaabo maanta garoonka ciyaartiisa ay ka xidhan tahay, si laydin hagaajiyo oo laydinku dayactiro. Intaa amankanu dhammayno annagu rinjiga iyo albaabada iyo daaqadaha waxaa loo gudbayaa dowladdii dhexe iyo wasaaraddii ciyaaraha iyo isboortiska ciyaaruhu inay roogii iyo ciid ka qaadistii dhimatay inay ug soo gasho shaqadii waa la kala qaybsado. Waxaana gobolkaale degmadaale waxaana wasaaradda dhalinyarada ciyaarahale isagoo rushishegay intaa markaanu samayno iyo kordhinta in 3 bilood lagu kariyo dheeraynta, waxaa haraya markaa in la dhigo ciid qaadidii iyo roogii garoonka oo yaalla oo weli lacagtii dhalinyaradu sheeganayeen miisaaniyadda wasaaradda ku dartay iyagoo inaga sugay innagoona dhamaystirno. Waxaa runtii anu mahad naqnaa cid kastoo jecel horumarka gobolka, horumarka degmada. Dayti warbaahinta soo bandhigtay iyo hadday tahay dadka shacabka ah sida fiican ee aan daacadnimada ku jirta uga hadlay. Maanta wax naga go'an garoonka inu lam noqdo garoomada gobolada kale si ugu horreeyeen kaarbad loo roog loo keen, laakiin nasiib darro duruufahan sheegay aan suuragelin. Maanta waa kaa aanu muuse ku wareejinay horumarin jeegiyo berito bilaabaya subaxnimada. Waxaana koonka ku shubay anugu 500 dooran anugu waan bixiyey, jaakiraacina 1000 doolar bixiyey. Ooga mahadnaqna rudu jaakiraacin cid kastoo jecel inay ka qayb qaadatana hadday 1000 shilin, hadday 10,000 leena, iyo hadday 1 doolar, iyo hadday ku bixiyayaan. Akoonka halkaa aan ku shaacinayno inaan usoo furnay anagoo 3 milyan aan reedishiisa aniga Rashiid Faarax iyo Cabsaaq Jalaal. Akoonkaasi lambarkiisu yahay 017568 waa koon daabshiil baan magaca ku qoray LMC Stadium Burco. Waxaanu runtii maadaama shaqadii ay bilaabaysay berito oo dhalinyaradu ay garoonka isticmaali jireen, aad baan runtii aan uga raali gelinaynaa in garoonkii shaqa ka bilaabatay latiaa lagu canaanaysayn dhalinyarada gobolka hadaadkiin garoonka maxaa looleyso marka noo dulqaata oo u samra inta garoonku aan idinka shaqaynayno garoomadii kale ee magaalada ku yaalay kuwa ku ciyaara. Waxaan doonaa garoonkaasina uu noo dhismay in sporti uu kusoo noqdo sidii ahaan jiray. Waxaan doonaa in sidii ahaan jiray loo xulo oo aynu bilowno ciyaarihii ee dugsiyada iyo kuwii degmooyinka iyo kuwii xaafadaha. Anigu Rashiid anagoo ku hadlayna afka degmada Burco golaha deegaanka, waxaanu noqon doonaa koobka ugu horreeya la dhigan oo kii xaafadaha. Isku soo wada xoriyo dayacani baasane ku gadaamna garoonka kubadda cagta LMC Stadium ee magaalada Burco oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay bulshada qaybaheeda kala duwan si weyn u hadal hayeen ayaa waxay arrintani guul u tahay dhalinyarada ciyaaraha in dayactir lagu sameeyo garoonka. Dhammaadka wejigan koobaad ee dayactirka garoonka ayaa waxaa ku xigi doona wejiga labaad oo ay hawshiisa qaabilsan tahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, taasoo ah dhigitaanka rooga cagaaran ee garoonka. Waxaana laga warsugayaa tallaabada ay qaaday wasaaraddu. Waa Khaalid Bakayle, Foganaraga Xorta iyo Star TV, Burco.